marka waxa weeye lacag ku dooran nin hadii la ku idmaayo lacag nin ku noqon mayso sidoo kale rinji la ismarinayo iyo timo been iyo sunniye been iyo xabad been iyo wax walba been weey maanta hadii la ku idmaayo yaani hata xubinti taranka been hadii la ku idmaayo sidii la doon laga dhigi kara marka walaalkayga ayaa beentu hadii la ku idmaayo la iska daayo man qashara faliisa minna khayarada khayarada ayaa laga daayo iyo isturkeyd gabar madow oo caadi oo sidii ilaahay u abuuray ah oo maariin ah oo madow baan jeclaan wadi laa kuid maayo oo rinji ismarinaya oo intaa naag marta kalsooni aan qabin oo walaalagu caliya rinjigii ismarinaysa oo caddaan iska dhigaysa oo jirku buluqayo oo ilmo madow oo iyaga iyagii dhalaysa walaal umaan gabar guursado carab ah oo muslimada ama marokaano ama suuriyaano ama hadii laa kuid maayo soomaalid cala cadaydo barwaaniga aydoo yani quruxda badnaa maan guursado naag been ah oo mar yani teeda kale masaariif isii bay ku leeda naagta rinjiga masaariifti ma sii waxay ku leedahay qalabki masaariifti kale oo make up oo meeqa washa maqlo dollar 300 dollar ilaahay kulaada quruxdeeda adaa ka masuula sheekh adaa isuga qurxinaysa ah quruxda waa akhlaaqda quruxdu waa diin quruxdu waa xijaab quruxdu aniga uma bahawoodaba wallahi la ilaaha illa allah gabar xijaaban fiiri gabar xijaaban fiiri fiiri wallahi soo kuma lihi waa wadaagina quruxda raggu waa dabeecadda iyo deeqsinimada dumarka quruxdooduna waa quruxda muuqata iyo tan qarsoon oo dabeecadda ay ku jirta naga daani.